بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته aad baan idin salaamayaa waxaan noo socday taxanaheennii aan ku baranaynay basic forex maanta waa lesson 4 casharkeennii afraad korsigan waxaan oga dan leenahay qofka u soo raaca si systematically ah inuu faham uu ka helo awoodna uu u yeesho inuu ku shaqaysto suuqa forex weliba isagoo isticmaalaya go'aankiisa inuu ku trade suuqan profitna uu uga soo saaro laakiin haddii uu u soo raaco casharada san ugu talagalnay ee ah systematically ama ay u kala horeeyaan basics 1 2 3 hadduu u soo raaco saas ayaan u rajaynaynaa laakiin haddii qofku uu samaysto shortcut uu laba jeer u dhageysto then demo u soo boodo somehow inta badan waan sheegnay demo accounting waxaa laga yaabaa in qofku saddex laba trade inay u kala kacdo then uu is yiraahdo waaba easy tradingka kadibna uu yimaado real accountiga isku mid maahan iyo dheemaha yani isku si u shaqeeyaan laakiin qofku hadduu cilmi u lahayn uu control kara emotionkiisa entry saxan uusan geli karin then waxaa dhacaysa marka akoonkiisa inuu ka gubto then qofka halkaas suuqa uga cararo ama uga niijo ama uu fahmo wax kan yihiin markaas tuuga ama la isku qiyaano inta badan forex-kuna uu ka safety badan markii loo fiiriyo xagga cryptada because scam-koodu uu ka yara liita oo scam badan kama jiro laakiin cryptada waxay tahay mid aad u af badan so maanta waxaan baran doonaa casharkan afraad waxaan ciwaan uga dhignay forex trading terminology ka ganacsiga lacagaha qalaad terminolojiyada inta badan laga isticmaalo mar walba aad baranayso field cusub waxay leedahay terminology laga isticmaalo aagaas ama fieldigaas ayaa jira haddii ay tahay qayb caafimaad ama dhaqaalo ama beero yani hadba fieldiga aad rabto inaad barato wuxuu leeyahay terminologies yani u gaar ah ama inta badan la isticmaalo so marka today waxaan fiirin doonaa inkastoo aan soo koobi karin laakiin inta ugu badan la cover gareyn doono ama la isticmaali doono inta badan aan fiirin doonaa si markii aynu gaarno qaybaha dhexe yani aan faham uga haysano okay waxaa inoogu horeeya bid ask price waa terminology ugu horeeya bid iyo ask price so marka waanu kala sharaxaynaa termka la leeyahay bid waxaa lagu define gareeyaa waa the highest price a buyer is willing to pay for an asset ama gaari hadii kartaa ama currency bidku waa qiimaha ugu sareeya ee qofka raba inuu markaas wax iibsado uu ku iibsan lahaa yani waxaas uu ku qaadan lahaa kadibna lacagta uu ku bixin lahaa okay ask price kuna waa qiimaha ugu yar ee sellerka ama qofku wax iibinayna isagan uu aqbali lahaa inuu qaato so marka waxaan aqaanaa buy sell bid iyo askuna waa noocaas oo kale for example markii aad tagto suuq oo kale sarifka hadda localka oo kale suuqan caadiga ah markii adigu aad wadato dollarka ee aad doonayso cashka iyo markii aad wadato cashka aad doonayso dollarka يعني labada jeerba marna waxa tahay bid marna waxa tahay aski ama waxay yiraahdaan dadka suuqa inta badan qabasho iyo bixin ama gacan hore iyo gacan dambe waxsaas oo kale ayaa loo isticmaalaa so markay tahay marka qabashada qofku wuxuu rabaa inuu ku qabto qiimaha markaas ugu macquulsan ee asaga uu isleeyahay hadhow waad uga faa'iidi kartaa ayuu kaga qabsanayaa hadda wuxuu ku sii bixin doonaa qiimihii uu ku qabtay qiimo wax yar ka sareeya uu ku sii bixin doonaa hoos marka waxaa inoo yaala shax oo aan si toos aan ugu sharaxi doono ask bid waxay kala yihiin laakiin inta aan aadin wax yar aan fiiri spreadka waxaa kaloo jira spreadku isagana waa farqiga u dhexeeya qabashada iyo bixinta qofku lacagtu wuxuu ku qabtay iyo wuxuu ku bixiyay markaas waxa u dhexeeya difference inta badan lacaguhu isku qiimo yani ma aha qabashada bixinta qofku hadii in case for example $100 kale today waxaan isleeyahay
shilin Soomaaliya markii loo fiiriyo waa 3 milyan. Okay, haddii marka qofku uu $100 uu yani suuqa asaga uu la yimaado si uu sariflaha uga sarrifto, haddii ay tahay in la siinayo 3 milyan, marka asaga uu rabo inuu doolarka uu soo helo markiisa uu kaashka uu soo qaado, ila 3 milyan marka lama siinayo waxaa leeyahay waxaa kusoo dartaa 20,000 shilin Soomaaliya oo kale leeyahay kusoo biiri. Marka 20kaas is the spread. Wuxuu yahay farqiga u dhaxeeya. Hoos waxaa inoo yaala figure ama illustration. Lacagta tan marka waa euro iyo USD. Euro waa lacagta soo horeyda mar walba waana base currency. Bid price-keedu marka waxa weeyaan 1.0661. Okay. Counter currency marka ama lacagta marka la rabo in lagu sarifaana waa USD. Iduna ay tahay ask price wuxuu noqonayaa 1.0664. So marka farqa u dhaxeeya muxuu yahay waa 3 point waa 3 points. Ilaa halka kan 6 ayaa u dambaysa, halkan maxay tahay 64. Lacagtii qofka kan yani oo asaga uu ku qabsaday 61 uu ku gatay ayaa wuxuu markaa ku sii gaday 64. So marka that 3 point ayaa waxaa loo yaqaanaa spreadka. Waana inta markaa qofku uu faa'iiday ayaa waxay noqonaysaa 3 point. Sidee loo xisaabiyaa pointskan ama pipka dib baan ka arki doonaa casharro kale, laakiin maanta kaliya waxaan ku gaabsanaynaa inta inaan oga harno ask iyo pit iyo spread waxay kala yihiin. Okay. Terminology kale wuxuu noqonayaa pip. Pipku wuxuu u taagan yahay ama laga soo gaabiyey point in percentage. Waxaa laga soo gaabiyey point in percentage. Waxaa marka laga wada ama loola jeedaa pipku waa halbeega ugu yar ee lagu cabiro dhaqaaqa lacagta. Lacagta markii aad soo iibsato ama aad rabto inaad iibiso labadaba ama buy ama sell kor iyo hoos meeshu lacagta ay aadaysaba, dhaqaaqa ay sameynayso 1 digit ama haddii ay socoto wax ka sii yar pipku waxaa lagu xisaabinayaa pipkaas. Waxaa leeyahay lacagtu waxay socotay intaasoo pip. Pipku wuxuu leeyahay calculations formula lagu soo saaraa jirto imisa pip ayuu socday, halkii pip meeqa dollar ayuu u dhigmaa, waa xisaabin kale waxaan ku baran doonaa casharro kale, laakiin maanta kaliya waxaan baran doonaa pipku waxa weeye dhaqaaqa ugu yar ee lacag ay samayso. Waana waxa go'aamiya profit iyo loss kaba, because haddii uu suuqu u dhaqaaqo direction khaldan ama meeshii aad ka rabtay meel aan ahayn hadduu u dhaqaaqo, inta uu dhaqaaqay oo lacag ah ayaad khasaaraysaa. Okay. Erayga kale aad arki kartaa wuxuu noqon karaa ama uu noqonayaa waxa loo yaqaano lot. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharkeennii basicada marka waxaa inoo muhiim inaan barno terminologieska iyo qaab markaas uu yahay definitionkooda. Lotku isaguna waa unit ama waa halbeeg. Halbeegaasoo u taagan in lagu cabiro suuqa forex gaar ahaan qofku inta trade-ka uu furtay. For example, waxaad rabtaa inaad lacag aad gadato. So marka lotka ama unitka ama cabirka aad ku gadanayso wuxuu noqonayaa wax markaas yani la cabiri karo oo la xadidi karo. Waxaan lagu cabiraa wax loo yaqaano lot. Haddii lotku si kale aan u sharaxo, for example, aan ku tusaaleeyo dukaanka oo kale, qofku markuu rabo inuu soo iibsado bagaashka oo kale, for example, waxaan naqaanaa dacaska oo kale. Markaad iibsanayso dacasku wuxuu ku yimaadaa karton. Waa karton weyn. Yani wuxuu ka kooban laakiin 2 box oo xirxiran. Waxaa kaloo heli kartaa inaad dhahdo isii half karton. So marka half kartonku waa cabir, waa lot. Half karton isii. Waxaad dhihi kartaa hal karton isii. Waxaad dhihi kartaa hal darsan ama 1 dozen isii. So marka that dozen half kartonkaas hal karton waxaa loo yaqaanaa lot size. So markaad rabto inaad marka aad sarifato forex-ka, waxaa marka lagu weydiin doonaa lotkee isticmaali doontaa, yani lot size-ka. Lot size-ka muxuu noqon doonaa?
load size wuxuu leeyahay standard measurement oo loo sameeyay si faahfaahsan oo in detail ah waan arki doonaa qaabka loo isticmaalo sida loo xisaabiyo loadkaas iyo akoonada si isugu habboon yihiin yani load size qofku uu gelinayo maxay tahay marka wadiiqooyinku u mari lahaa iyo haboonaanshaha qofku load intee ayuu yani uu ku geli karaa suuqa waxay ku xiran tahay marka maalgelinta uu sameeyay marka iyadoo in detail ah waynu gaari doonaa laakiin hadda waxaan kusoo koobaynaa loadku waa halbeeg loogu talagalay cabirka suuqa lagu galo okay waxaan kaloo fiirinaynaa waxaa la yidhahdaa brokerku waa dilaal waa middleman waa rag u dhexeeya suuqa iyo dadka traderska ee ganacsanaya waxaa u dhexeeya brokerka marka wuxuu maajgarayaa dadka raba wax inay iibsadaan ay soo baygarayaan iyo kuwa raba inay sii sel garayaan yani asaa marka wuxuu raadinaya mar walba counterparty-ga asaa raadinaya qofkan hadduu yahay buyer waxaa kaloo jira qof kale oo raba isla lacagtaas inuu ku helo sell soo marka brokerka wuxuu ka shaqeynayaa in clientigiisu maadaama brokerku asaga uu leeyahay platform dhammaan lacagihii adduunka uu soo iibsaday dadkuna uu siinaya access ay ku ganacsadaan dan marka waxaa dhacaysa in brokerka uu noqdo facilitator yani fududeyn lahaa qofku inuu ka shaqeyso suuqaas hadduusan jirin broker qofka retail traderka ah يعني suuragal ma ahaateen inuu ka shaqeysto suuqa forex without broker ma ka shaqeysan karno suuqa forex laakiin broker ayaa wuxuu yahay midka inoo fududeeyay oo inoo sameeyay facilitation aan ku soo gali karno suuqa okay soo marka sida brokerka looga furto account sida loola macaamilo sida looga shaqeysto waxa uu yahay doorkiisa waxaan ku baran doonaa casharo kale si faahfaahsan okay waxaa kaloo arki doontaa waxa la yiraahdo leverage kan inta badan waa deyn uu bixiyo brokerka si markaas qofku cabirka traderka uu qaadanayo yani uu u weynaado soo marka deynta tan in badan fahamkooda culays badan ka jira ma ahan deyn qofka si direct ah asaga markaas akoonkiisa ugu soo beereyso ama gacanta loo saarayo laakiin awoodsiin lacagta uu gashtay ayaa waxaa loo siinayaa awoodsiin wuxuu ku sameynayaa brokerka lacagta iyada ahayd inuu markaas u double gareeyo way jirtaa broker qaar bixiya waxa la yiraahdo bonus for example waxaad ku shubto kala $100 ama $200 wuxuu ku siinayaa bonus oo ah 50% laakiin bonuskaas ma ku sameyn kartid withdrawal lama soo bixi kartid laakiin waad ku shaqeysan kartaa wixii leen shuruudo haddii in case aad lacag la soo baxdo kale waxaa laga yaabaa in bonuska uu ka go'o brokerada qaarna waa normal oo yani kaliya waxaa ka xadidan inaad la baxdo inta bonuska ah laakiin waad ku shaqeysan kartaa yani waxay ku xoojinaysaa marginkaada waxaa kaloo aad arki doontaa balance markii aad furato accountigaada MT4ka lacag aad ku soo shubato lacagta aad ku shubatay intaadan furan position lacagtu waxay tahay ama qiimaheeda waxa loo yaqaanaa balance marka sidoo kale waxay soo reflect gareysaa waxaad ku soo deposit gareysatay lagu daray tradeska aad iska xirtay haddii ay yihiin khasaaro ama haddii ay yihiin profit labadaba waxaad laga arki doonaa balance insha Allah taala all this waxaan ku arki doonaa si practical ah balance-ga aynu ugu dubno equity-ga waxaad arki doontaa oo kale equity yani isaguna waa value-ga ee accountigaada wuxuu sheegayaa deposit-ka aad ku shubatay iyo waxaa loo yaqaanaa floating profit-ka ama loss-ka for example waxaa ku furan kale trader ayaa ku furan traderka intuusan gaarin targetkiisii ama ha noqdo TB-ga ama ha noqdo SL-ka labadaba intuusan ku dhicin ka hor maraaxisha uu maraa ilaa tradeku ma aha wax si direct u soconaya waa wax sameynaya fluctuation marna hoos u soo dhacaya waxaa laga yaabaa inuu loss yar ku geliyo dan kor u aada profit marka dhaqdhaqaaqaas ama movements uu sameynayo equity-guna wuu la soconaya marka equity-gu wuu la dhaqdhaqaaqaya haddii uu keeno traderki furnaa intaad xirin ka hor $1 loss ah wuxuu ka muuqan doonaa equity-ga haddii uu keeno $2 profit ah wuxuu ka muuqan doonaa equity-ga
laakiin balance wuxuu ka muuqanaya kaliya markii aad xirto ama ku xir profit ama ku xir loss waxa soo reflect garan doono balance laakiin equity-gu wala soconaya hadba meeshu aad trade-ka okay waxa kale arkaysaa margin-ku waa amount lacageed kaasoo ay tahay qasab inaad ku shubato si aad u furato trade kadibna aad u celiso position haddii marka margin-kaadu uu zero yahay waxaa laga yaabaa sometimes lacagna kugu jirto trade uu ku furan yahay laakiin margin-ku uu eberka yahay waxaa ku furan trade loss ayuu kugu wada inta badan waa marka margin-ku uu diidayo wuxuu kugu wada loss then qaybta margin-ku waxay ka tahay zero iyadoo lacag waxaa laga yaabaa even ay kugu jirto $1 kale waxaa kugu jirto $1 floating loss-kaadu wuxuu marayaa 900 and above then ma furi kartid trade kale because wuxuu ku leeyahay ma haysid margin ku soo shubo lacag si aad u buuxiso margin-kaada okay free margin-ku markaa waa lacagta ka hartay position-iska furan for example waxaa kugu jirto $100 waxaa ku furan trade wuxuu kugu wadaa $20 oo loss ah soo marka 80 waxaa ku taal oo margin-kaada yani waxaa free ku ah 80 marka ayaa ku ganacsan kartaa waliba soo soo sheegi doona percentage ahaan waxaad ku arki doontaa isla trading view markaad joogto ama MT4-kaada waxa loo yaqaan market order-ku waa halka trade-ka laga galo ama laga sameeyo kaasoo waliba suuqa meesha available-ku uu ka yahay qofku uu ka galo iyadoo aan loo fiirinayn limit for example waxaad rabtaa euro USD inaad ku gasho buy oo kale aduu kale waxaad leedahay buy market ay leedahay then waxaad u diraysaa buy marka market order-ku sidaas u shaqeeya calashaan waxaad rabtaa lacag inaad euro USD oo kale inaad buy ku qaadato ama sell laakiin waxaad rabtaa waqti xaadirkaas waxa suuqa uu yahay inaad ku qaadato marka ma samayn kartid adoo market order ah yani intaas igu geli ma dhihi kartid waad diraysaa then available ama best available price isaga ku dooraya suuqa waad gelaysaa kaliya okay laakiin markii ay tahay limit-ku uu ka duwan yahay limit order-ku waa trade ama waa suuq aad rabtid inaad ku gashid qiimo specific ah ama ha noqdo buy ama ha noqdo sell ma rabtid in suuqa aad gasho saacadaas la taagan yahay for example suuqan wuxuu socdaa buy ama wuxuu socdaa sell laakiin adigu waxaad ka rabtaa inaad gasho markuu gaaro qiimahaas oo kale haddii lacagtu ay joogto kale $100 waxaad ka rabtaa inaad gasho markay gaarto 150 ama markay soo gaarto 50 oo kale limit order markan wuxuu leeyahay ilaa 4 qaybood si kale waxaa loo yaqaanaa bending orders ayagoo faahfaahsan dib baa ka baran doonaa inaad gasho kale buy limit sell limit ama qayb kale stops ah sell stop buy stop iyagoo faahfaahsan waan arki doonaa waa suuq traderku uu rabo inuu galo mustaqbalka ama markuu qiimuhu uu soo gaaro certain price markuu soo gaaro suuqu qiimaha EEB ama iso EEB labadaba ay leedahay marka qaabka lagu xirto waan baran doonaa erayga xiga oo stop loss traderadu waxay isticmaalaan wax loo yaqaano stop loss order stop loss order-ku waa nooc orderada ka mid ah kaasoo ay tahay ujeedadiisu in lagu xadido khasaare iman lahaa potential losses ayaa lagu xadidaa waliba si automatically waxa xiraya asaa isxire trade-ka si automatic ah laakiin adigu kali waxaad dhigaysaa price la sii ogyahay dhigaysaa waxaa leedahay haddii uu suuqu uu gaaro qiimaha iga xir khasaaraha for example waxaad gashatay oo kale $100 waxaad go'aansatay inaad khasaarto $5 then waxaad ku xiraysaa $5 haddii uu suuq hoos u soo dhaco iga bixi haddii marka suuqaas uu hoos u soo aaday jaha khaldan adigu kali waxaa kaa go'i doonta $5 adigu aad go'aansatay aad dhigatay soo marka stop loss ku dhigashadiisu waa very important waxaana la dhigtaa
price point oo specific ah kaasoo aad doonayso inaad kaga baxdo suuqa saad u xadido khasaaraha kugu iman lahaa sidee loogu xirtaa waanu tegi doonaa practicada casharada ugu soo aadan insha Allah taala asbuucii soo dhow okay sidoo kale take profit ama waxaa loo soo gaabiyaa TP leeda take profit ku isaguna sidoo kale waa order ama instruction la dhigto kaasoo lagu xadido ama lagu joojiyo positionka marka price-ku uu gaaro qiimaha adigu aad rabtay qaybtan waa faa'iido haddii suuqu inta uu ii faa'iideeyo ii xir faa'iidada SL-ku ama stocks muxuu ahaa hadduu suuqu khasaare ila aado inta ayaan ogolahay iga xir khasaaraha soo marka haddii aadan xiran suuqa aadan ku xiran TB ama SL waxaa dhacaysa in ganacsigaadu uu noqdo mid sii socon waaya okay erayada kale aad arki karta waxaa la mid ah aadkan loo isticmaalo volatility yani waxaa iyadan laga wadaa xaddiga suuqa uu samayn karo sarsabeyn ama speedka uu ku socon karo lacagtu yani ratekeeda iyo isbedbedelkeeda weliba waqti kooban waxaan lagu cabiraa inta badan dadka markaa suuqa yimaada ama inta rabta suuqan inay buy ku samayso ama sell ku samayso waxaana inta badan drive volatility ama keena newska haddii marka volatility uu high noqdo weliba news uu sii jiro dadka traderada waxay u tahay waqti aad u qurux badan oo fiican waxay heli karaan meelo badan suuqa laga galo oo interest ah iyo dhaqaaq degdeg ah kaasoo noqon kara labadaba qofku inuu ku khasaaro si dhaqso ah ama inuu ku faa'iido si dhaqso ah laakiin markuu jiro volatility inta badan suuqu ma laha caajis ma laha wax loo yaqaano ranging ama suuqu mid aan dhaqaaq leh ma noqonayo wuxuu noqon doonaa suuq leh dhaqaaqiisa soo marka volatility-ga sida lagu ogaado sida loo cabiro chartida volatility-ga yani qaabka uu muuqan doono all the practices waan arki doonaa laakiin saan sheegnayba weli waxaan ku dhex jirnaa qaybaheennii basicada waxaa kaloo arki doontaa wax loo yaqaano volume-ka isna waxaa laga wadaa total numberka ee lacagaha lagu trade gareeyay specific period waqti gaaban ama waqti kooban xaddiga lacageed ama tirada lacageed ee pairiska ah ee la qaatay ama lagu trade gareeyay marka volume-ku sidoo kale waa indicator muhiim u ah market liquidity-ga ama lacagta suuqa soo gashay ayay waxay u tahay indicator haddii marka la isticmaalo volumes waaweyn ama lot size waaweyn haddii la isticmaalo waxay ka dhigan tahay marka suuqaas waxaa soo gashay lacag markaas fara badan haddii lacagta markastoo lacagtu ay soo badato dadka traderada waxay u tahay chance oo yani waxay helayaan marka entry fiican iyo exit positions yani meel laga galo suuqa wuxuu leeyahay entry point bar laga soo galo oo aad u qurux badan iyo bar laga baxo qodobka xiga ee casharkeena wuxuu noqon doonaa liquidity-gu waxaa looga jeedaa marka suuqa ay taalo currency efficiency yani ku filan kaasoo traderadu buy iyo sell ay ku geli karaan haddii liquidity-gu uu yar yahay waxay ka dhigan tahay suuqu dhaqaaq ma lahan for example marmar waxaa dhacaysa in bangiyada qaar oo kale ay fasax ay galaan dan lacagahooda ayna dhaqaaqin ayna soconin haddii marka lacagtu ayna socon dadku ay imanaynin iibsanaynin lacagta iyada marka efficiency kama jiro socod badan ma lahan waana inta badan lacagaha ranjiga aada ama aan korna aadin hoosna aadin lacagtu sideedaba waxay u dhaqaaqdaa saddex jiho inay aado kor oo uptrend ah inay soo aado hoos oo downtrend ah ama inay ku socoto sideways ama waxa loo yaqaano range market yani suuq korna aan aadi karayn hoosna aan imaanaynin laakiin xagga dhex un taagan kaliya marka waxyaabaha u sababta inuu suuqa saas u ahaado waxaa ka mid ah oo kale liquidity-ga iyo volume-ka oo yaraada waxay keeni kartaa lacagtu inay noqoto sidaas casharkeena maanta waan ku baranayna terminologies forex halka aan kusoo afmari doonaa waxaana qaadanay runtii cashar aan isleeyahay waa very important qofku inuu barto terminolojiyada ku saabsan forex maadaama aanu joogno basicada qof markaa inuu fahmo
terminolojiyada qaabka u shaqeeyaan fahamka suuqa iyo conceptiga haddii marka intaa isku hesho waxay ka dhiganta markii aad joogto qaybaha technicalka ama farsamada suuqa yacni in badan waxaa taqa ileen farsamada in badan waxay salka ku haysaa wixii aad ku soo baratay basicada because markii aad suuqa kan aad farsamada iyo saadaashaba waxaa muhiim ah suuqa intaad saadaalin ka hor inaad sii taqaano waxyaabaha sababi kara suuqa kan inuu u kaco inuu sudhac ku yimaado lacagtan way u socon weysay marka all the information waxaad kaga boganaysaa qaybta tan ee basicada ah hadda marka waxaynu sii marinaa qaybaha dhexe marna waxaanu bilaabi doonaa qaybaha practicada ah. Thank you very much.